dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku dhawaad 20,000 oo xoolo ay ka fasaxday dekedda magaalada Riyaad ee waddanka Saudi Arabia. Wariyaha ayaga Cabdi Axmed Cabdullaahi Riyali ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray. Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka warbixiyay markaba dekedda Barbare ka sharacday oo waday 20,000 oo neef oo ariga kaasi oo dekedda magaalada Jidda ee boqortooyada Saudi Arabia ku xanimnaa kadib markii dowladda Saudigu ay diiday in markabkaasi gudaha uu galo. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Saudiga xiriir kala sameysay markabka xoolaha sida hase yeeshee ay cadaatay in markabka loo xayiray inuu soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ee ay labada dowladood horay u kala saxiixdeen. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in boqortooyada Saudi Arabia ay kala hadleen in markabkaasi xoolaha laga dejiyo isla markaana ay ka aqbaleen oo sida markabka xoolaha dejintii loogu bilaabay, waxaana sidoo kale sheegay in halkeedii ay tahay heshiisyada dhanka xoolaha ay wada gaareen boqortooyada Saudi Arabia iyo dowladda Soomaaliya, waxaana sheegay ganacsatada markabkaasi u rarnaa inaysan buuxin shuruudihii loogu talagalay dhoofinta xoolaha Soomaaliya iyo baaristooda intaba si xoolihii u furmaan. Waxa qasab ah in shuruud kasta oo shardi u ah dowladda Saudi Arabia oo xoolaha loogu dhoofin karo la jeegareeyo in ay suurto gashay. Waxaa dhacday 12-kii bisha July in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekedda Jidda ku xirtay. Anagu waxaanu markaa ku warhelnay markabkaas oo aan kasoo dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax dokument ah ka sidanin. Waan ka hawlgalay anigu shaqsi ahaan madaxweynuhuna door hoggaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, waqtigana exemption loo sameeyo xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Barbara iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tijaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen waqtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey, markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta oo aynu joogno oo ah khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego caafimaadkooda la jeegareeyo lana dejiyo ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxaya Barbara iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hoggaaminta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshooyinka Soomaaliyeed aanu siyaasad galahayn. Ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta baxweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duuleyno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga hawlgalo sidii loo sii deyn lahaa markabka, in si buuxda looga hawlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Barbar ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqalada iyo markastabana gelin. Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu sameyno commission dhaqaale ama joint economic commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshad. Cabdulcaziz Riyali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.